dharaar baa iman doonta dab munaafiq istaaray sidii aayar gubta ama duur olol taabtay arligoo dhan dhameeya. dharaar baa iman doonta iyadoo iswada weyday oo dal loo rogi doono. dharaar baa iman doonta imaaraadka sidoodiyo ninba aag ku go'doomo. dharaar baa iman doonta dadka sool iyo owdal eed aadanow hagrateen raacdadoodu adkaato lagu raajaylays. waxay eraydaasi ka mid ahaayeen maansadii ergo ilaahay u naxariistay oo maxamed xaashi dhamac gaariye tiriyey. tixdaa ka kaalay tirooyin iyo taariikho aan mari doono hoosta ka sii xariiqo. 1960 1960 760 960 188 189 2007 2013 waxay taariikhahan siyaabo kala duwan u suureynayaan isbedelada arrimaha siyaasadda gobolada waqooyi ee Soomaaliya ama Somaliland. taariikhahan waxaa ku dhex jira erayo culus oo culus: midnimo, Soomaalinimo, laaya garaad, xaqdarro, mujaahid, darwiish, xasuuq, gooni sutaag, ka tashi xuduud iyo erayo kale oo 60kii sano ay ugu dambeysay dhextaal u ahaa siyaasadda. markaad dusha sare ka eegto waxaa kuu sawirmaya sadaro iyo qadiyado sida siliskii isku sidkan oo muddo soo jiray, awooduu doono siliska ha lahaadee. haddaba dagaalada laascaanood ka socday baryihii ugu dambeeyey ma waxay u muuqdaan kuwa jabin doona siliska mise kuwa sadar kale oo cusub taariikhda gelin doona? sawirka guud ayaan ku eegayaa waa anigoo ah maxamed cabdi xaraare. 1960kii markii gumaystihii reer Yurub ee Britain Talyaaniga ay ka kala kaceen dhulkii Soomaaliyeed ee ay dul fadhiyeen, waxaa samaysmay Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay ku midoobeen labadii dhinac ee uu gumaystuhu dhaafay. samaysanka iyo midowga waxa ay dadka qaar aaminsan yihiin inuu ahaa mid si laablakac ah oo degdeg ah u dhacay. mawjadii hilowga midnimada waxa ay qaadeen in dhargarad markaa ku taliyay in la kaadsado oo raayo baxay oo tiro badan. waxaa la sheegaa inay ka mid ahayd oraahda laaya garaad oo duub reer sool ah oo xilligaa ku taliyay in midowga la hakiyo jawaab looga dhigay. gobolada waqooyi oo xilligaa ka koobnaa waqooyi galbeed iyo togdheer waxa ay ku soo dhex dhaceen gobolada koonfureed oo 6 ka koobnaa. sidoo kale waxa ay ku soo dhaceen dad tiro ahaan ka badan oo dhaqan maamulkii laga dhaxlay gumaystaha ka duwan. dowladdii dhalatay degdeg uma daboolin baahiyaha kala duwan iyo dareenka lagu wada dhistay. guud ahaan dadka Soomaaliyeed duxdii ay dowladnimada ka sugayeen kamay helin. waxaas ugu sii daraa dadkii reer waqooyi ee qalbi jabkooda qacdii horeba ku cabiray gabayo taariikhda galay oo ay ka mid ahaayeen gabaygii Qaasin. waxaa meerisyada ka mid ahaa: isma doorin gaalkan diriyo daarta kii galay, dusha midowga Soomaali baa dugulka moodaayay, misna laguma diirsaday qalbigu waa dirkii Carol. guhaad cabdi gahayrna waxa uu isna yiri: good iyo abays baa isbedelay, garanna maysaane gocodhooyin baa aasan iyo mici gabaareeye, Carol kaama guurina halkan yuu guud madow yahay. guuxu hal abuur tixatiriya kuma ekaan muddo kooban dabadeed cabashada waxaa laga dareemay bulshada. 1961kii sanad uun kadib midowgii labada gobol, shacabka Burco iyo Hargeysa waxay ganafka ku dhufteen aftidii dastuurka jamhuuriyadda. saraakiil ciidan oo ay gobolada wax ka abaabuleenna inqilaab dhicisoobay ayay ku dhaqaaqeen December 1961. sanad iyo badh gudihii ayay intuba dhaceen. hoga tusaaleynta hal abuurka, shucuurta shacabka iyo howlgallada saraakiisha waqooyiga waxaa la oran karaa waxa ay ku koobnaayeen Burco iyo Hargeysa, halka darafyada bari iyo galbeed ee gobolada waqooyi ay u muuqdeen inay markiiba la qabsadeen oo ay bahwadaag siyaasadeed ka heleen Muqdisho. taa darteed dadaallo waxaa bilowday farsamo kale lagu dayay. diidmadii qayaxnayd ee isa soo taraysay waxaa qaboojiyay isbahaysigii siyaasadeed oo Maxamed Ibraahim Cigaal kursiga ku helay 1967kii. iyana bariyo uun kooban ayay shahar casal ku jirtay. waxaase caynaanka u furay ciidankii dalka qabsaday 1969kii. 1980kii waxaa bilowday gacan ka hadalkii ugu xoogganaa ee ugu horreeyay abid dowlad Soomaaliyeed ka hor yimaada, kaasoo ku dambeeyay in magaalooyin duqeyn askaxda looga dhigo. qalbi dhaawacnaa ayaa dhadhamiyay arxandarro geysay meel aad u fog. intaasoo isbiirsatay waxaa burburkii Soomaaliya ee 1991kii kadib la filaan ahayd curashada
gooni isku-taagga somalilan waxaase mudan in hoosta laga xariiqo gooni isu-taagga somalilan ee ilaa xad ka dhashay qodobada sare iyo dagaalkii dheeraa ee SNM ay soo gashay beelaha darafyada waxay u arkeen gorgortan siyaasadeed oo ay nabad ku bedelanayeen sida laga xigtay qaar ka mid ah siyaasiyiinta darafyada haba ugu badnaadeene kuwa reer sool macnaheedu waa in dadka reer sool aanay ka mid noqon marka bulsho ahaan si buuxda oo kal iyo laab ah mashruuca somalilan ee ka hana qaaday burca dabcan marka laga reebo siyaasiyiin xilal hayay waxaa socday dib u heshiisiino gudaha ah oo lagu doonayay in guud ahaan dadka somalilan aqbalaan maamulka sool laguma qaban shirarka dib u heshiisiinta sida burca iyo boorama kuwa lagu qabto oo kale somalilan se kacakuf iyo colaado sokeeyey kadib waxa ay samaysatay dastuur iyo hanaan dowladeed kuwaas oo uu salka u dhigay maxamed ibraahim cigaal waxaa la qaaday tallaabooyin bulshada ay ku sharciyeynaysa dowladda tusaale ahaan aftidii somalilan lagu qabtay sanadkii 2000 ha yeeshee aftida laascaano kama dhicin oo lagama codayn maadaama aanay markaa dowladda somalilan ka arrimin 2007 ayay somalilan magaalada laascaano la wareegtay iyadoo ujeeddadu ahayd in somalilan ay gaarto xuduudaha maxmiyadii ingiriiska xilligaana aftidii dastuurka somalilan lagama hirgelin laascaanood intaaba diidmada reer sool waxa ay ku socotay heerar kala duwan oo hadba si loo maareeyo laakiin waxa ay furka tuurtay 2013 markii la dhisay maamulkii khaatumo arrintan oo ku soo beegantay xilli Soomaaliya uu ka socday taabagelinta nidaamka federaalka ah oo maamul goboleedyo ay sameysmayeen waxa lagu doodi karaa in maamulka khaatumo aanu wax badan ka bedelin waaqica gudaha ka jira laakiin haddii aanu isweydiino maxay aragtida khaatumo ee lagu dhisay SSC ula jaan qaadi weyday maamulada dhismayay ee federaalka ama jaal ula noqon weyday Somaliland ama Puntland si aan su'aasha ugu dhex akhrino dhacdooyinka maanta jira waa inaynu dul istaagno dhowr qodob kow falsafada SNM ee lagu yagleelay Somaliland waxa ay si toos ah isu herdiyayaan taariikhda dhaqan bulsheedka iyo kan siyaasadeedka dadka reer sool waliba marka la eego hoggaankii sare ee dowladii kacaanka labo maamulka Puntland oo xilliyada dhismihiisana ay dadka reer sool qayb ka ahaayeen markii dambe ee laascaanood Somaliland ay la wareegtay gorgortanka sool ee Garawe waxa uu noqday mid dabacsan saddex madaxdii isaga dambeysay Muqdishona marna go'aan cad kama qaadan halka loo jiheynayo gobolada sool iyo Sanaag afar saaska dowladnimo ee uu dhigay cigaal ee u baahnaa cusboonaysiin iyo dib u eegis oo si weyn looga dib dhacay iyadoo waliba uu Cali Khaliif Galleer isku dayay inuu qayb ka noqdo dib u eegista laakiin laga hor istaagay dabcan qodobo kale ayaa jiri kara oo lagu akhrin karo xasaradaha maanta ka jira laascaanood laakiin sida xilliga dheer xal u muuqata aan saddex ma ku soo afmeero mid macnayn u baahan mid maarayn u baahan iyo mid aan maangal ahayn marka koobaad waxa macnayn u baahan xuduudda uu yeelanayo ereyga ayaka tashi marka uu Hargeysa joogo waxa xayndaab u ah xuduudihii uu ka tagay gumeystihii mise marka uu laascaano joogo waxa xayndaab u ah in qabiil kasta halka uu dego uu tushado mise is-ogol ballaaran ayaa xayndaab u ah tan labaad mid ayaa maarayn u baahan waxa ay yiraahdaan siyaasaddu waa farshaxanka hubinta wax la hiigsan karo ama la suurto gelin karo hal doorka gobolada waqooyi waxa hor yaala hal xiraale xallin u baahan laascaano burco Hargeysa iyo Boorame halkay doonaan ha joogaane tan saddexaadna mid ayaanan mangal ahayn waa in masiir bulsho lagu maquuniyo qorayga caaradiisa dhan kastood ka eegto ma isku ka saaran yahay sawirka guud